بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحقيقة برنامجكم نوعا وحن نقول أرمهن صعودة ضد بدن يكون لك برتوبين سومالي لان قدهان يقول كبك صعودة تاسم فالينيا وان فلنقينيا وان ادرسيا وان هديا لكوروني هاي دهقليا een arrimaha soconaya runtii waa qaar xog badan aan laga haynin oo siday u soconayaan dee intii indheergarada ee wax yar ee ay dareento wax kala soo dhex bixi karta ee la socota wararka adduunka iyo sida wax u socdaan ayuunbaa garan karta xagga loo jeedo ama loo socdo. Dadka kale oo dhammi way ku dhagabartoobayaan because dowladda Soomaaliland ma aha tu warramaysa oo halka xaaladii maraysa ka warramaysa, waanay ku saxan tahay. Waa arrimaha soconaya ma aha sax in mar walba warbaahinta la taagnaado oo warka laga bixiyo ama dadka loo warramo. Waxa weeyaan waa bogcad iyo dowlad aan la israafin oo cadow badan leh oo ku dhex jirta siyaasad baaxad degaysa oo haddii alle kuu roon yahay khatarteeda leh oo haddii alle kuu roon yahay faa'iido iyo khasaare way yeelan kartaa. Marka in laga warramo oo dowladdu ay ka waranto ama xitaa cid wax ku tiri ay u jawaabto anigu sax uma arko, waana ku saxan tahay. Marka taasaa keenaysa in dad badan oo waddanka la jecel ka hayso oo dadkii lahaay ay dhagataagaan oo ay sida wax u socdaan haddii alle kuu roon yahay ay garan waayaan ama dabeyshu dhinac ay u socoto in badan ay fahmi weydo oo ay ku dhagabartoodo. Kuwaasaan doonaya inaan update gareeyo oo la socodsiiyo xaaladda. Waxaa jirta oo aynu marar badan kasoo sheekeynay, siyaasadda gobolku way isbedeshay, waxaana isu bedeshay oo bedelay Prime Ministerka Ethiopia ee yimi. Hadal gumbuu leeyahay, horena waanu odhi imikale waan ku celinayaa Prime Ministerka Ethiopia waxa u bedelay siyaasadii gobolka iyo tii dowladdiisaba. Waxa uu u bedelayna waxa galay damac weligeedba Ethiopia ku jiray oo kaga jiray dhulka Soomaalida guud ahaan ayaa uu soo dedejiyey markii uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ee uu ka arkay jileec badan iyo haddii alle kuu rabi wax badan oo uu suurageli karaa waqtigan lagu jiro. Hunguri baa galay markuu horeba ku jiray iyo damac badan, taasoo keentay in wax badan uu ka dhamaysan karo ninkan maanta jooga, isaguna uu ka caawin doono haddii alle u garab siin doono inuu muquuniyo cid kastoo siyaasadda iska soo horjeedaan oo dhulkana ay wada leeyihiin. Hadday noqoto meeshu dowladda ka yahay Soomaaliya, dadka iska soo horjeeda siyaasadda iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ku ah, iyo hadday tahay Soomaaliland oo weli haddii alle kuu run yahay dee uu dhex socday oo uu ku qaaday guluf colaada uu ku bilaabay markii uu farmaajiyey, arrimahaasoo dhan inuu ka caawiyo ayuu weydaarsaday farmaajo ama dhaafsaday inuu dhul Soomaali leedahay Abiy Axmed gacanta u geliyo. Shaki male taasi, isagaa ku khudbadeeyey dowladdiisa haddii alle kuu run yahay baa ku khudbadeysay, macallimiinta jaamacadaha Itoobiya wax ka dhigaa baa ku khudbadeeyey. Intuba waxay sheegayaan in Itoobiya uu damac kaga jiro dhulka Soomaalida oo ay ku fikrayso inay Soomaaliya dhulkii la odhan jiray iyo Itoobiya hal dal noqdaanba. Haddii ay noqon waayeen ay bad ka hesho oo ay dhul ka hesho, shaki ku jira arrintaa ma jiro qof kastoo caqli way u muuqataa. Taasaa bedeshay siyaasadii gobolka. Dowladda Soomaaliland maanta jirta way fahamtay oo si fiican bay u fahamtay xiriirka marquraata ay ka dhexeeyey ee Itoobiya maqluubka u rogtay. Way fahamtay in Itoobiya ay ku bushkaranayso Soomaaliland Soomaaliya inay wada hadlaan si muraadka iyadu leedahay Itoobiya uu soo dhowaado oo inta Abiy Axmed uu joogo ay ugu hirgasho wixii uu ku fikirayey. Waynu ogeyno wuxuu tijaabiyey uu dardar geliyey wadahadalkii uu dhacay sidii la doonayeyna
مو نقول إثيوبيا إني بدي شو سياسة دي وأي سومال لان كوبوش كرينيسو سيدا إيدو فكرسو إني فدرال كوبوش كرينيسو وأي هل دل سومالي إني نقدام كوبوش كرينيسو كبعد ناس سيئي وصفو رقشو مراد كي دلك كلي دخل أي دي فكر كي يودا كبس هارا ننما تاوي نسلفة هنبا نمالانيه Soomaaliya siyaasiyiinteeda jooga na way fahamsan yihiin, Soomaaliland xukuumadeeduna way fahamtay. Itoobiya waxay ka cadhootay inay Soomaaliland fahamto, waxay damacsan tahay. Waxay mar labaad ka cadhootay inay Masar xiriir la yeelato oo ay saf wafdi Masar ka socda u Soomaaliland yimaado. Waxay ka cadhootay inay Soomaaliland saaxiibad dibadda ay yeelato Taiwan iyo meelo kaleba. arrimahaasoo dhan qaar Itoobiya cadhogeliyey ayay noqdeen. Cadhadii ay geliyeenna way ku jirtaayo kamay bixin oo damaceedii iyo muraadkii ay lahayd inay Soomaaliland caqabad ku tahay ayay Itoobiya arkaysaa. arrimahaasaa jira. arrimahaa jira maanta ogaalkii markaan u dhaba galay ee aan websaytadooda eegay ee siyaasiyiinta aan la iskareysay siyaasadda Itoobiya gudaheeda eegay ee aan xog badan ka urursaday waxa ii soo baxday inay Itoobiya haddii alla kuu run yahay jab la maagan tahay Soomaaliland oo ay sugayso uun intuu farmaajo soo noqonayo because kii wax isku og yihiin waa farmaajo farmaajada xaalkiisa maanta waynu ognahayo xilligii baa gabagaba ah dowladdiisii horaa dhacday oo sharci darro lagu eriyey xukuumaddiisii haddii alla ku runyahay wuxuu ka shaqeynayaa sidii uu u soo noqon lahaa muddo kororsi uu u samayn lahaa muddo kororsiga uu samaynayo arrinteeda ku jira farmaajo ayuu abiyana sugaya markay dhacdana ay taasi dhacdimaadana waxa ku xiga istabta ku xiga waxa weeyaan guluf siyaasadeed oo ay Soomaaliland ku qaadaan oo noqon kara ilaa heer isu bedeli kara military taasaa soo foolay nin walow caqli libera uu garanaya Soomaaliland Itoobiya may gardaraysan xidhiirkii ka dhexeeyey may bedelin duulimaad kuma aha dalkeeda lagama soo weerarin laakiin Itoobiya ayaa ka hortimi waxay Soomaaliland ku fikiraysay iyo haddii ay la ku reey goonishtaa gweedii iyo dowladnimadeedii iyadaa ka hortimi oo gardarrada bilowday imikana ku jirta markay sidaa tahay Soomaaliland ma sugayso oo ma noqonayso wankii ciidda ee carafada marka la qalayo guriga reerka qalanaya oo xadhigga ku xidhan jiray ee uu cawska siin jiray ilaa inta la qalayo ma noqonayso way ka artatabaysanaysa sidii walay ku survivorsa ee ay iskaga celinaysa waxba waa u diyaar garoobaysa waana u diyaar garoobda way fahamsantay sidaan u qaanqabo dowladdeena waxaa la gudboon inay haddii alla kuu run yahay ka fikirto siyaasad guracan oo kaga iman doonta halkaa xulufada kooban ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Taasoo keeni karta ilaa heer military in la isugu yimaado. Waan hubaa Soomaaliland waxay ka samaysatay maanta oo ay leedahay saaxiibo ay kasbatay oo wax badan ka caawin doona. Qaar kale oo xulufadeeda kusoo biiri doona waan dareensanay oo way ii muuqataa. Hortiinana way iman doontaayo Kenya la sa kamida dowladda Kenya oo aan filayo dhawaan in haddii alla ku run yahay ay isku shireeri doonto cirka oo Kenya ay ka bareeri doonto taageerada ay u hayso Soomaaliland ee way ido ku biiraysa xulufada Soomaaliland ee ka soo horjeeda xulufada kooban ee Itoobiya iyo farmaajo ama abiye iyo farmaajo
arabahan dhowraya inay kuwa taageerada maanta ay ka heliso Somaliland yihiin, Kenyan dhowraya, Mareykankan dhowraya, haddii alle ku run yahay Taiwan baan dhowraya, qaar kaloo Taiwan isku xidhan yihiin oo Caribbean-ka baan fiirinaya, West Africa ayaan ka filayaa, East Africa Kenya hormuud u tahay baan ka filayaa, haddii alle ku run yahay arrimahaasoo dhan baa jira. Dad badan oo soo qoraya oo haddii alle ku rag waaweyna oo soo qoraya Amazon baa jigjiga la keenay, iyo Amazon baa ino weeraari doonta, iyo arrimo noocaas soo qoraya ayaan arkay. Waxaan doonayaa oo u kalifayaa inaan hadlo, inaan dadka update gareeyo, oo aan la khalkhal gelin, oo aan la iska odhanin hadallada, oo aan loo aabeeyey lahayn. Haddaan tusaale halka idin ka siiyo, ciidamada Amazon maaha qaar aabiye ka amar qaata ama farmaajo ka amar qaata. Ciidamada Amazon waxaa dhaqaalaha lagu bixinayay ee ay ku shaqeynayaan bixiya United Nations-ka. Waxay ka amar qaataan oo toos u hoos tagaan African Union-ka oo ku sii xidhan iyaguna United Nations-ka. Maaha ciidamo aabiye iyo farmaajo ka amar qaata oo boolisigooda iyo siyaasadooda ku shaqeeya. Ninkii doonaya wuxuu dhex geli karaa, uu heli doonaa siyaasadda iyo boolisiga ay ku shaqeeyaan iyo sida cidday ka amar qaataan. Dadka hadlaya ee dadka ku khalkhalgelinaya sheekooyinka raqiiska ah ee haddana aan moodayn haddii alle ku runyahay aqooni ku jirto, waxaan leeyahay warinta taqaane way dhaafteen maatida, iyo haddii alle ku runyahay dadka indhargaradka idiin moodaya ha khalkhalinina. Adduunku maaha wax iska soconaya. Nidaam buu leeyahay, meel uu ku aruuriyo, meel uu kala amar qaato, iyo sharci uu ku shaqeeyo, meel uu ka amar qaato. United Nations-ku ku aroortaa Amazon. United Nations-ku in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan oo kuwii ka shaqeynayay inay kala laba dowladoodiina way ogyihiin, waxay uga shaqeynayeen, wadahadalkooda u galayeenay, ugu dhexdhexaadinayeenay, intaasoo goor u dhexdhexaadinayeen, dee waxa jira weeyaan oo aan dhaal laga qasi karin. Way ogyihiin Soomaaliya xukuumaddeedu inaan iman karin Somaliland, oo aanay maamulin, oona shaqo kulahayn, oo aanay waxba usoo marinin ayaga laftooda. dhexdhexaad bay ku wadaan labada siyaasadood ee Soomaaliya iyo Soomaaliland adduunku. Dowladaha deeqaha bixiya reer galbeedka ku wada, United Nations-ka ku wada, dowladaha kale ku wada, maaha wax la isku jujubayo oo ismuqulinayo, ma jirto. Haddii taasi jirto, 30 sanood bal islama soo gaadhin. Beri hore ayaa haddii alle ku runyahay dee dhan loo kala dhicilaa. Waxaan filayaa oo aan u dirsaya dhowaan mustaqbalka dhow in siyaasadda baaxadegaysa ee gobolku ay haddii alle ku run yahay cirkiis ku sii shareeri doonto. Itiraafka Soomaalilandna waxaan ku rajo weynahay inay dowladda joogta oo waqtigeedu dhammaan ay u imanayo meelo badan ka imanayo. Itiraafku maaha mar wax dowladda ama laba ku dhawaaqaan oo dabeysa ku dhammaanaya, waa wax koraya maalinba stage ama istab gaaraya. Maanta dowladii bloku ictiraaftay, beritoola taa kale, saadama taa kale, saaku taa kale, waa sidaa, waa wax sidaa u soconaya. Maha wax inta dowladdu ku ictiraafto maanta sidaa u ku dhammaanaya. Waxaan aaminsanahay in uu maanta bilow yahay oo mustaqbalka dhowna meelo badan lagaga dhawaaqi doono. Taa waxaa garab socota, waxaa garab socota qodax iyo dagaal iyo xaasid iyo haddii alle ku run yahay guluf ayaa garab socota. Ma jiro adduunyada wax layska helaayo aan loo tabcin oo aan haddii alle ku run yahay loo halgamin oo aan loo bareerin, ma dhaco. Waxa ku imanaya itiraafkaasi oo garab soconaya haddii alle ku run yahay biime ama khamaar baa garab soconaya, khasaare iyo faa'iidaba leh. Waxaan ku rajo weynaa in Soomaaliland ku faa'iideyso, oo Soomaaliland inay fadhido halkaas inta cadowgeedu usoo tashanayo ama uu haddii alle ku run yahay lasoo dagaalamayo, maha wax jooga ee way taarta tabaysatay, hawsheediina si fiican bay u socotaa. Maxaa la gudboon dadka Soomaaliland? Waxaa la gudboon in maanta wax walba la dhigo. Nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee kuraasta ka hadlaya mar walba waxaan leeyahay, war haddaa aqoontaa sheegana saalidi ku jirto, oo siyaasadaa sheegana saalidi ku jirto, oo inuun caqli idinku jiro,
maanta oo kale waa maalintii wax la dhigi jiray. War xumaanta iyo isku dirka aa ka wadaan dadka maatida ka dhex wadaan idinkoo le mucaarid baanu nahay, dhiga maanta iska dhiga, halka wax marayaan waxaa la isku haystaa dusheenni, dhulkeenni baa la isku haystaa, baddeenni baa la isku haystaa. Waxaa gobonimadeennu ku jirtaa oo nin waliba uu ku gobiyo jilib wal oo Somaliland degaaba gobonimadiis ku jirtaa inagoo wax noqono. Waxa inagoo aynu kala riixanayno ama inagu kala maqan ama aynu kala boobnay ama aynu isdheeraysanay waynu kala heli doonaa rag bay, laakiin maanta meel ku dhex jira waxayni baa rag ku dhex jira. maadaama taasi jirto war ninka muuse necebow, war ninka mucaarad sheeganayow dib u dhigo waxaad mucaaradadaada, because maanta mucaaradadaada iyo qayladaada iyo isku dirkaaga iyo xumaantaadu ma aha mid muuse kursiga ka qaadaysa, waa inaad fikirta. hadalka kaasoo baxaya ma noqonayo mid aad ku ridayso dowladdii aad necbayd, ma noqonayo mid aad kursiga ka qaadayso muuse bixi, wuxuu noqonayaa mid aad waddankaagana wax ku yeelayso, adigana taariikhda kuu gelaya, waxna aan isku soo kordhinay waxyeelo mooyaane. maadaama sidaa tahay waxaan kuu guubaabinayaa nimanka siyaasiyiinta ee kursiga ku socda, war la xijeelo muujiya, war dhiga waxaa haysaanba, war waxaynu sheegnaa waa rag iyo dowlado shisheeyey oo duulimaad inagu ah, shacabkiina wacyigeliya oo dhiga waxa haysaan, oo maalintii doorashadu xilligeeda gaadho waxaanu idinku codayno shacabkii baanu nahay, anagu siyaasiyiin ma nihiin, na tusa oo beri tuulaanu dha kan maanta jooga iyagaa dhaama, dadka kasbada oo caqli ku kasbada oo la xijeelo ku kasbada oo aamin ku kasbada la yidhi aamino. markaanu aragnay idinkoo garab taagan dowladda oo ku garab taagan qarannimada oo toosinaya waxay qaladina war waad qaladay dheh raacinaya oo taladii qaladka raacinaya aad sheegayseen, ayaanu idin aaminayno beri idin dooranna idinkana, idinma kala jeclino anagu ma mid walba waa kayagii, waxaan isku kala jeclaanayna runta iyo alxijeelada. hadaanu aragno maanta jooga cidaan dhaamin shacabka Soomaaliland, waxaan leeyahay maanta oo kale kuwa weerarka iyo difaaca qaar dowladda ku difaacaya qabyaalad ayaa jira, iyo qaar qabyaalad ku weeraray oo caqli kale ku jirin, labadaa qol isma dhaamaan, isma dhaamaan labadaba. waxaan leeyahay kuwa qabyaaladda ku difaacayna waxba kordhin maysaan dadka kala fogeynaysa, kuwa qabyaaladda kula colka ahna caqligoodu kuma jiro, labadaba waxaan leeyahay waxa haysaan dhiga, caqligiinu ha shaqeeyo, fikra sidaynu isaga rabi lahayn ayaa laynagu baahan yahay. aadna waa nagu rajo weynahay in lagu guuleysanayno, because ilaahay baa inoo hiilinaya, daacad baynu nahay, cid ma dulmiyeenno, inagaa laynoo tusanaya, inagaa wax laynoo maleegaya, horaa laynoogu maleegay, maantaa weli la wadaa dulmigii, inagu cidda dulmiye mayno, ilaahay baynu tala saaranna, teenaanay noqonaysa. oo maalintii 1988-kii laysku soo biimeeyey hargeysiyo burco, maalin ay ku xumayd ma jiro, dadku warwarsanaa, haddana waa tii ilaahay sida kale u bedelay, maanta wuu bedelay, hubaal wuu bedelaya. waxaan idinku boorinayaa inaynu isgarabsanno oo aynu cadowgeenna inagu soo maqan dalkeennii ku maqan ee badaheenni iyo berigeenniba doonaya inu qaato aynu ka hortagno, aynu garab istaagno dowladdeenna, oo haddii ay dagaal yimaado aynu haddii alle kudadkeenu guwaabino aynu farantii istaagno.